loogu rogadigayna shaqada iyo dowladda soomaaliya inaanay soomaaliland ku jirin heshiisyada ay la gelayaan cidda doonayaan inaanu xeerka macdanta ansixino iyo xeerar kale lamid ah sida xeerka shidaalka iyo xeerarka maalgashku waxay soomaaliland la tartasiinaysaa dalka kale geeska afrika. Sida xildhibaanada hore waxaa soo jeedinaya in wasiirka meesha laga tirtiro oo wasaaradda lagu daayo wixii wasaaraddu ay leedahay wasiirku loogu leeyahay in shirkadaha ku shaqeeya macdanta dalkeenu ay dowlad iyo afrika lahaya ay ka tagaan oo ay aasida ama waqtidaba usoo noqdaan amba ay sidaaba kaga tagaan, xooluhu ay ku dhaaqaan, dadku ay ku dhaawacmaan habeenkii. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u halis ah. Wixii dad ku dhaawacmo dowladkaana waxaa iyagu qabaan wixii kasoo gaara. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo hay-adda macluumaadyada qaranka oo kelmadda shirkad laga masaxo, maadaama shirkadu badanka brivateka ay u tahay gaar, in laga dhiga hay-adda qodista, hay-adda macluumaadyada. Qolka shan iyo labaatan wuxuu sheegayaa inay jirayso guddi shan qof ah oo wasiirku magacaabayo. Halka qodobka afar iyo labaatanaad uu leeyahay miisaaniyadda shirkadan amba hay-adda waxaa ansixiya golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyo guddiga wasiir magacaabay iska soo gaadhaan. Golaha wakiilada waxay soo gaadheen guddi madaxweyne magacaabay. Marka halka qodobka shan iyo labaatanaad guddidaa maamulaysa hay-addaasi waxaan anugu ka dhigay inu magacaabo madaxweynuhu oo laga saaro magacaabiskii wasiirka. Tiradoodiina waxaan ka dhigay toddoba xubnood doodda xeerka macdanta. Runtii waxaan ka yara horeysiinayaa bilowgeeda hordhac kaasoo ku saabsan dhowaan waxaa soo galay social mediaha heshiis ay dowladda soomaaliya la gashay shirkad la yidhaahdo Coastal Exploration oo sheegtay inay lacag dhowr milyan ah dowladda soomaaliya madaxweynaheeda ay siisay si ay baaritaan uga bilowdo soomaaliya. Waxaan runtii uga digaynaa shirkada iyo dowladda soomaaliya inaanay soomaaliland ku jirin heshiisyada ay la gelayaan cidda doonayaan. Shirkadaana runtii digni weyn baynu u diraynaa inay iska hubiso heshiisyaas hadday wax soomaalilandan ku jirto. Wixii lagaga qaatay inay tahay lacag ka khasaartay soomaaliland ay tahay dal ka madax bannaan soomaalida koonfureed oo aan wax shuqula ku lahayn heshiisyadooda. Mudanaya inaanu xeerka macdanta ansixino iyo xeerar kale lamid ah sida xeerka shidaalka iyo xeerarka maalgashku waxay soomaaliland la tartasiinaysaa dalka kale geeska afrika. Waxaan runtii adkaynayaa inaynu xeerka markaynu saxab tirno aynu si degdeg ah u ansixino si aynan dalkeenna uga reebin kuwa tartanka weyneedu ku jiro in la helo maalgashiyo caalamiya. Haddaan usoo gudbo qodobada xeerka ee taabtay, halkan xeerka waxaa aad kelmada ugu badan kusoo noqonaysa oo marka isku dayay inaan tiriyo boqol jeer ka badan inta soo noqonayso kelmada wasiir ee kusoo noqonaysa xeerkan. Mudanayaashii ku horiya kuwa ku taabacsan ahay inaanay macno badan sameynayn in wasiirka si gaar ah loo siiyo awoodo oo wasaaradda ka baxsan maadaama uu yahay madaxii wasaaradda. Marka sida xildhibaanada hore waxaa soo jeedinaya in wasiirka meesha laga tirtiro oo wasaaradda lagu daayo wixii wasaaraddu ay leedahay wasiirku loogu leeyahay. Marka dhammaan markaa meelaha waa inay dib uga saarnaa oo marka hadal qoraalka dib loo soo bedelayo. Halkaasi hadday xildhibaanadu ka badan yahay haddii kalaba waa in meel walba laga saaray wasaaradda lagu daaya. Waxaan ka bilaabayaa qodobka afaraad page 7 qodobkaasi oo sheegay ujeedooyinka xeerka. Waxaan ku soo daray hal qodob oo saa'ida kaasi oo odhanaya ilaalinta dadalka deegaanka iyo hubinta dadalka dadka ku dhow godadka macdanta laga qodayo iyo shaqaalaha ka shaqeynayaba. Runtii in badan waxaynu aragnaa marka la qodo godadka macdanta in shirkadaha ku shaqeeya macdanta dalkeenu ay dowlad iyo afrika lahaya ay ka tagaan oo ay aasida ama waqtidaba usoo noqdaan amba ay sidaaba kaga tagaan, xooluhu ay ku dhaaqaan, dadku ay ku dhaawacmaan habeenkii. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u halis ah. Runtii xeerka meelo badan uu kusoo celceliyayo uu ka kuwa ujeedooyin kusoo ku jirtaa. Waxaanu sidoo kale ku adkeynaynaa shirkadaha hadda xeerka runtii hadda shaqada sii haya inay dhammaan dowladkii ka dhamaadeen ay aasaan si wanaagsanna ay uga ilaaliyaan dadku inaanay ku dhaawacmin. Wixii dad ku dhaawacmo dowladkaana waxaa iyagu qabaa wixii kasoo gaara. Waxaan loo gudbay qodobkii lixaad page 8 halkan waxaan seexangaraynayaa xildhibaan cali baran oo halkaa qodob muhiima kusoo daray qodobka afaraad oo ahaa inaanay shirkad amba qof ku haysan degmo keliya amba gobol keliya qoloqyo fara badan ee loo daayo dadku inay muxuu ahaa kala macaashaan
وهذه الشركه هي ستطبع شركه لا سي بو انا ما صباحا ان اي كان يلوغ العلم سيده امي كو بدن دلكينا قال كان بو قال بو صدر هذا بان بو سي واكينا يا وحنا هلكا او غبيبي طلب اخر تونات بين شلا بلا سان طلب كان اخر تونات يقول اصلح تونات واحد مودين سيده سكوميدي لكن اي كل دوين يمين مرعى قريه تلقى oo qodobka saxda ah oo ka hadlaya awoodda wasaaradda qodobka afraad oo ka hadlaya awoodda wasiirka waxa soo jeediyay in qodobka afraad oo tootli laga saaray meesha sanbaro soo sheegay wasiirka wasaaradda isuu ku tirsan yahay wax gaar ah oo uu leeyahay gaar ma jiro halka waxa loo gudbay qodobka 17 page 24 sida xilibaan aadan hadda sheegayay waa in xeerarka la soo mariyaa gudida shareecada haylaanka ee degdegga waxa ku qoran dadka aan loo ogolayn sida bitcoin maadaama loo waxa maasixinay xeer ay ku ansixinay sida bitcoin ay sida bitcoin soo keenay inuu daari tanka inuu jeedo marka inuu qaan gaaro dad diinta islaamka qofka ku qaan gaara 15 iyo hadii laga helo calaamadeen ku aha qaan gaarnimada marka sidoo waxa ay ma jirto diinta islaamka inagu marka ay noo jirayo halka aan waxaan jecelahay in qofkiina laga soo barto loo beddelo 15 waxaan loo gudbay qodobka 25 ee page 25 qodobka 25 wuxuu ka hadlayaa qodobka 25 iyo qodobka 25 waxay ka hadlayaan aasaasida shirkada macdanta ee qaranka halka waxaad moodaa inay wax badan isku dhex yaacsiin waa ka waxaabkan in la aasaaso shirkad macdaneed waxay nagu soo gudbisay wasaaradda macdanta raalka waxaa ka caawinaya inay wasaaraddu iyadu ay go'aansatay oo awooddii qodista aan wasaaradda lahayn ay doonayso cid gaar ah inuu sii saaro ka mid wasaaradda waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo hay'adda macalin qodista qaranka oo kelmadda shirkad laga masaxo maadaama shirkadu baranka brightonka ay u tahay gaar in laga dhigo hay'adda qodista hay'adda macalin qodista qodobka 25 wuxuu sheegayaa inay jirayso guddi 5 qof ah oo wasiirku magacaabayo halka qodobka 25 uu leeyahay miisaaniyadda shirkadan amba hay-adda waxaa ansixiyay golaha wakiilada golaha wakiilada iyo guddiga wasii magacaabay isma soo gaadhaan golaha wakiilada waxay soo gaadhay guddi madaxweyne magacaabay marka halka qodobka 25 guddida maamulaysa hay-addaasi waxaan anugu ka dhigay in magacaabo madaxweynuhu oo laga saaro magacaabistii wasiirka tiradoodiina waxaan ka dhigay 7 xubnood halka qodobkiisa labaad waxaa ku taalla inay shirkadaasi ama hay-addaasi yeelanayso xeer nidaamiyaal wasiirku sameeyey taasina mar labaad macna sameynayso xeer nidaamiyaasha iyo xeerarkeeda iyada ayaa samayso doonta waktiga ku ahaa la aasaaso marka inay jirta waa muhiim laakiin waa inay wasiir ka madaxbanaato madaxweynuhu ku ahaa oo magacaaba qodobkii 26aad oo weli sii daba socdo oo shirkadii macdanta halkan waxay sheegaysaa fardadiisa labaad laba dhibic laba inay fadhiisan iyo dadku wasiirku daboolo maadaama wasiirku meeshaan ka saarnay meelaha markaa qusayo wasiirku o dhan waa in laga saaraa oo hay-ad madax bannaan ay hataa waxaan uga gudbay qodobka 27aad ee beytka 28aad fardadiisa shanaad iyadoo aan ku raacsanahay qaabka ay guddideedu usoo bedeshay oo halkaas wili qodobkaasi uu aad u muhiim yahay in dhammaan heshiisyada macdaneed oo ansixiyo golaha wakiilada halkan waxaa ku taalla golaha baarlamanka maadaama golaha guddiga aanay ansixin heshiisyada waxaan leenahay golaha wakiiladu ma ansixiyaan waana dhammaan heshiisyada oo meel kale waxaa jirto ay ku kala saaray wasaaradda ku kala saartay noocyada heshiisyadoo 10 million ilaa 200 million ay dhahdeen waxaa ansixiyay wasiirku laakiin qodobka suuqa si cad u sheegaya dhammaan heshiisyada la galay ee macdaneed waxaa ansixinaya golaha wakiilada marka qodobka dambe uu ka baxayaa meesha oma jirayo wuxuu wasiirku si gaara u ansixinayo ama waxay golaha wasiiradu si gaara u ansixin doonaan waxaa halkaa loo gudbay qodobka 30aad bencha 29aad qodobkii marka waa qodobkii aan xagga hore kusoo xusay waa qodobkan ka hadlaya heshiisyada qaar inuu wasiirku au si gaara u ansixin doono marka qodobkaasi waa inuu meesha ka baxaa oo lagu daayayo keliya inay golaha wakiiladu ansixinayaan intii heshiisya la galo waxaan halkaa loo gudbay qodobka 40aad fardadiisa koowaad page 11 halkan qodobkan 40aad wuxuu ka hadlayaa waajibka rukhsadlaha ee ka ganacsiga macdanta
qodobkan wuxuu sheegayaa in la sameeyo kayd diiwaaneed oo loo gudbin doono wasiirka. Kaydkaasi oo ay ku qoran yihiin xogo xasaasiya oo u gaar ah qofka ganacsada ee macalinta ganacsanaya. Marka waxaan ka saaray qodobka farqadiisa 1.2.2 oo leh qiimaha la siistay ama qiimaha lagu yidhi macalinta. Arrintaasi waa arrin xasaasiya, waana arrin ganacsi, waxay gaar u tahay shirkada waxyigelisa. Haddii laakiin sirta idii la sheego oo waxay wax ku siibsayay waxay wax biibiyeen ba la sheego, marka waxbay ka faa'iidi maayaan sirta idiina waa la helayaa. Marka wax macnaa samayn mayso in lasoo gudbiyo oo wasiirka loo gudbiyo. Marka waxaa taa rabaa in laga saaro qodobka kale ee aan ka saaray waxa weeyaan qodobka 1.2.4 oo isaguna odhanaya magacii iyo ciwaankii iibiyaha ama iibsadaha ama qofka macalinta loo diray. Mar labaad arrintaas waa arrin sira oo u gaar ah qofka ganacsadaha, cid wax ka iibsaday iyo cid uu diray isaga u gaar tahay, waana sirti ganacsi. Qof walba waa inuu dadaalaa si uu helo suuqgeyn. Marka inuu sirtiisa sheego macno badan samayn mayso. Labada qodob in laga saaro ayaan soo jeedinayaa. Waxaan waa runtiina aad u muhiim yihiin oo ganacsigu inuu xor yahay, innaga dastuurkeena waa shay aad u muhiim ah. Qodobka waxaan loo gudbay 2:50 farqadiisa 3aad beenja 5 iyo 3. halka qodobka 2:50 wuxuu ka hadlayaa xuquuqda xuquuq haysashada qodista macdanta qadiiriga ah. halka qodobka farqadiisa 3aad waxay sheegaysaa shaqaalaha ka shaqeynaya qodobku inaanay ka badan 2:50. qodobka ka dambeeya 3:50na waxaa lagu sheegay inuu qodobku ahaanay 6 iyo 16 kilomitr oo square ah. 16 kilomitrka ma shaqeyn karaa 2:50 qof, wax macnaa samayn mayso. marka halkaa waxaa ka saaray tiradaa la sheegay. shirkadu waxay gashan kartaa shaqaalaha intay doonto. marka lagu koobi maayo 2:50 qof, laakiin intay doonaan kulba macluqadidooda ugu filan ayay gashanayaan. waxaa loo gudbay qodobka 8:00 farqadiisa 3aad beenja 4:00. halka wuxuu ka hadlayaa qodobkani shuruudaha ruqsadda macdanta. waxaanay sheegaysaa farqadiisa 3aad inuu wasiirku uu ka dayn karo lacagta 100 kun ee royaltiga ah shirkadaha qaar, iyadoo la sheegayo wuxuu eegaya duufo. qodobka waa ka saaray meesha. wasiirku awood uma laha inuu cidka ka daayo royaltiga ay waa xukuumadda Soomaaliland ku leedahay macdanta. taasi waa hanti qaran, ummadda oo dhan bay ka dhaxaysaa. wasiirkuna awooddaa ma laha, duufo kasta oo dhaca awooddaa ma laha. marka qodobkan isaga waan ka saaray. waxaan loo gudbay qodobka 107 farqadiisa 3aad beenjka 1:08. halkan qodobkan 1:07 107 wuxuu ka hadlayaa samaynta guddi baaris ee shilalka. marka wuxuu sheegayaa guddi baaris ee shilalku markay ka dhacaan, gaar ahaan shilalku markay kibnaan dhimasho ama dhaawac. dana wuxuu leeyahay wasiirka magacaaba inuu guddi 5 qofa oo baadha. halkaa waan ka saaray qodobka labaad uu wasiirku wax ku magacaabayo. waxaana halkaa ku soo daray haddii uu dhaco dhaawac keenaa dhimasho ama shilal halis ah, waa inay baadhaan hay-adaha ammaanka. waxay marka hore waxay leenahay hay-ado waxay noo baadha oo shilalka iyo waxyaabaha noo baadha sababo ay wasaaradda u baadhaan ma jirto. marka shilalka caynkaasi dhacaan waa in loo daayaa hay-adaha amniga ee marka horeba ay noo jira, kuwaasoo in la tayeeyo loona daayo baadhisa. halkaa waxaan uga sii gudbay qodobo isku xiga oo iyaguna arrintan ku sii faahfaahinaya oo ka bilaabaya qodobka 108, qodobka 109, qodobka 110, qodobka 111, qodobka 112 oo dhammaan ka hadlaya qaabka loo baadhayo shilalka ama qaabka dacwadaha shilalka loo samaynayo. halkaana dhammaan waxaa halkan la siiyey awood wasaaradda iyo wasiirka, laakiin dhammaan baadhista shilalka iyo dacwadeeda waxaa iska leh hay-adaha amniga. marka halkan si loogu daayo hay-adaha amniga iyo xeerarkooda, dhammaan qodobada waa in laga saaraa meesha. waa inaanay wasaaraddu ku xadgudbin hay-adaha ammaanka inoo qaabilsan. iyagu ay tahay inay wax la dacweeyaan, sidoo kale ay baadhaan wixii soo gaara dadka iyo hantidooda. waxaan halkaa uga gudbay qodobka 111 farqadiisa 5aad beenja 3:00. qodobkani wuxuu ka hadlayaa qaabka loo qaybinayo juraadka ama royaltiga ay xukuumaddu gaarka u yeelatay.
runtii waxaan ku taageersanahay xildhibaan aadan oo in gobolka la siiyo 10% macno badan samayn mayso, halkaa lacagtana 10% waxaynu ku xoojinaynaa tuulada, oo tuulada waxaan ka dhigay 15%, degmada waxaan ka dhigay 15%, dowladda dhexaan waxaan ka dhigay 17%. Xayla gobolku meel uu ka soo galo ma laha, degmadii iyo tuuladii haddii loo jaro way dhammaatay markaa. Oo uu gobolku degmooyin badan ka kulmin yahay, degmo walbaba macdanta ugu jirta waa inay wax ka goosataa. Marka gobolku wuxuu qaadanayo waxaa noqon samaynaya inay ruuxa qaadato dowladda dhexe. Markaa 15% meel uga dhignay degmada iyo tuulada. Sidoo kale waxaa muhiima lacagta loo jarayo siday guddigu sheegtay in kaabayaasha wax lagaga qabto. Sidoo kale soo xildhibaanada sheegay in dadka barakacayda ee kuwa lagu caawiyo inay dibudegsimo ay yeeshaan, laakiin aanay noqon lacag la siinayo xer tuulaha. Aanbaabu ku ahaa maamulka degmada waa isticmaalaan, laakiin ay noqoto lacag sadu qaar ku dhacda laguna ku hafagareeyo kaabayaasha nolosha ee degmadaasi ka jira. Waxaan intaa uga gudbay qodobka 199 darajadiisa labaad, beijka iyo beijka 6-4. Qodobka 199 wuxuu ka hadlayaa aasaasida sanduuqa dayactirka iyo ilaalinta deegaanka. Marka hadal sanduuqaas waa sanduuq aad u muhiim ah in dhaawacyada deegaanka la soo gaarsiiyo, maadaama waa cagafyo waaweyn iyo qalab waaweyn oo waxqodaya ay tegayaan jubilooyinkii. Dhaawacyo fara badan baa soo gaaray deegaankii. Sanduuqan in la sameeya waa sax, laakiin siduu xeerka u beran yahay wax walba la sameynayo wuxuu ku soo koobay inuu wasiirku magacaabo, inuu wasiirku lacagta gacanta ku hayo, oo waxyaabo cajiib oo qodob ugu jira xeerkan waa inaan hore aad inoo soo marin. Sanduuqan waxaan yidhi waxaa maamulaya 5 qof oo guddiya, 2 xubnood ay ka socdaan wasaaradda macdanta, 1 xubin ay ka socoto wasaaradda deegaanka, 1 xubin ay ka socoto wasaaradda arrimaha bulshada, 1 xubinna ay ka socoto guddida khayraadka ee golaha wakiilada. 5 qofi markaa inay maamulaan sanduuqa lacagaha ku dhacaya, lana hubiyo in deegaanka wax lagu qabtay. Laakiin sanduuq lacag ku dhacday oo wasiir gacanta ku hayo, runtii halkaa degmadu badan baa ku jiri karaa. Waxaan halkaa ka gudbay qodobka 138 ee beijka 7-aad. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa awoodaha xariga. Qodobkan wuxuu leeyahay sarkaalka booliis ee aan ogolaansho wareysan inuu xarig sameeyo uu xidhi karo qof uu arko inuu dembi macquula galay. Waxaan moodaa in halkaa ay isugumaa qodobka kale uu soo hor imanayo xaylagalu sarkaalka booliis markana waa ogolaansho wareysan inuu cid xidho, inuu cid ku xidho maaha. Marka qodobka waa ka saaray meesha qodobka 138. Qofka muwaadinka reer Soomaalida waxaa la xidhi karaa markuu isagoo dembi gacmaha kula jira la helo, amba ay maxkamaddu usoo jartay waar. Qof kale oo muwaadina sinaba oo kale loo xidhi maayo booliisku awoodda ma laha qofka intuu iska qabto oo markaa uu xidho. La talo inuu markaa wasiir amar ku siisiyana